هبليهينا لما قورسان دونو هدي ارهير او دالو مدحوين موسبي في عدسيسا واحد لبان محمد أبيب او ويرر افقاها كو قاضي تضبع عشاكا ديب مركي حبسيقا لغا سوتايي مدحوينها سومالي لان أبيب ايا مركي لكو عليي SNM انان لا وضالهين برسي سومالي لان لو وداليه هدابا محا حيليقان كو صوبيقاي هدالكا محمد أبيب محاي ستاهاي تلابا دا تنكو حيكتاي او قاضي نحرك هدال كيدين تي سمانتا ايا نكسو كوبينا صدح قضب او اي قيب كتاهاي سبب تحاري جيسو موسى بيحي مركي او انيقاي حيري وحا او جيد كيسو ها ان قبل كا اوضل او دقال كدعو او بورا منا اي مرتو ودادي اي لاس عانود مرتاي بلسي تاسي كما او قوليسانيه انوغونا صدن عشاكا ديبا ايان حرية دايدي ديبو خلاي قبل كا يو او نبادا أبيب أيا او جيدة دا حاري جيسا كوت المامي حالة دا أبو ريو عراد بلابس إنا يوغا جيدة حكومة دا مدحوين بيه بلسي آن وح دنبيا لو هاي سنين و هدي أي جلان دنبيا او غالاي لغو سو او غلها حكومة دا أيا وحا او شاقاي إنا يوغا قول لحايد حكومة دا أيا وحا او شاقاي إنا يوغا قول لحايد حالة دا سي عصوب إي أي كالو سي سي قبل كا أوضل إن دور شوي كو أي دبو دعان كوا سي او أي كد نايد مضيري اون مركي او فالكاني دعيي aniga iga mu bilaabin madaxweyne biixi waxa iga horeeyay ugaaska guud oo dil loogu hanjibay haatanna dibad meerka ah deegaamadiisi xiliban maxamed abiib ayaa sheegay hadii ay madaxweyne muuse biixi codsiyaan in aan gabadhooda la guursan doonin oo ay gumoobayaan marka la eego gabood falada iyo talaabooyinkii uu kula kacay madaxweynaha Soomaaliland sida uu hadalka u dhigay xilibanku waxa uu intaas ku daray isaga oo hadalkiisa sii wata inaan xabsi iyo cagajugleyn lagu aaminsanayn aragtidiisuna ay tahay mid ilaa iyo ay gaadho meesha ay doonayso aan cidina joojin karaynin inkasta oo kuwa uu la hadlayay aanu si rasmi ah u magacaabin waxa uu sheegay in ay dileen hadii aanay u dulqaadan karaynin hadalladiisa dhaliisha ah ee noocan oo kale ah xiliban abiib ayaa hadalkiisa qodobka koobaad ee uu diirada ku saaray ahaa madaxweyne biixi inaanu codan bi ka helin gobolka awdan fariinta uu diray ee wacyigelinta waxa ay ahayd in ay gunoobayaan oo aanay gabadhoodu guur lahayn haddii ay codsiyaan xisbiga kulmiye lambar laba xarigiisa ujeeddada laga lahaa oo uu ku sheegay inay tahay xaalad abuur laga sameynayay gobolka awdal si doorashooyinka Soomaaliland dib u dhacaan oo muddo kororsi loo samayn karo balse ay taasina suurtageli weyday iyo qodobka saddexaad oo ahaa inaanay aragtidiisi waxba iska bedelin oo caburin iyo cadaadis kasta oo ay la kulanto ay tahay tii hore uun nidaam fiidib Soomaaliland u soo xoreeyay ee SNM ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn wax la wadaleeyay ee reer gaari u leeyahay balse waxa la wadaleeyay ay tahay Soomaaliland ila wareediyo ay xuquuqal heshay oo ka madax bannaan hadal jeedinta xildhibaanka ayaa sheegay 7 casho uu aamusnaa inuu ku jiray wada tashi iyo talaabooyinka uu qaadayo xarigiisii kadib xubnaha ugu agdhow ayaa sheegay inuu tashaday Abiib inu Soomaaliland iskaga baxo muddada 17 casho ah ee ay doorashooyin ku soconayaan kanina uu ahaado hadalkii ugu dambeeyay ee uu hargeysa dhexdeeda ka jeediyo inta doorashada ka horeysa wadanka uu tagay ku tirisaayo ayaan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn balse ila wareediyadu waxa ay sheegayaan xildhibaanku inuu safar wadanka dibadiisa u bixi doono waana sababaha keenay in aanu waxba qarin ee soo bandhigo dhammaanba wixii uu ogaa iyo inuu si cad weerar afka ah ugu qaado madaxweynaha talada Soomaaliland soo hayay 7 sanadood ee ugu dambeeyay Muuse Biixi Cabdi.